بسم الله الرحمن الرحيم. أنا قدومي هذا دعمة اللوق دار الرحمن نور يمام ملك حبنه سكلا دعمة اللوق وحرمنا وهل كان كعدين هيا إنان وهم بليينو مام ملك دولة جبلان مدحوين أحمد محمد إسلام الدب هذا اللوق دورتي دولة جبلان يا مدحوينها عصب ودبلو دورتي قطب كواد وهمبليو وحان لي مدحوينها همبليو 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 حل كان كوغم قصبو وحان كاربنا الشقا في عن اوهفن وحان كاربنا اوه قوت سيدي هوريب متقانا يمد جبلان ادوغو شقين جرتي ان ادوغو شقيس وان كفر احسن ان دبلو دورتو وكفر حسن هاي ان دب لوغو دورته وكفر حسن ان سي هوغاميسو امد جبلان اد بانو كفر حسن هاي وحانا سمين دونا بنا بح ارنتاس ان كو تاغورينا بري هدي الى راه لا كنقدو قدبدنا مانتا يا همبلدنا و هور دحو ويه تاس و حان لهناي غوليسو وليغيد بننك رغا مركو واخ سميستو اما نظام سميستو عد كذا بقايل السوء عد ماله كهذا شو يجري جرتي تسوح وين ماها تسوى غضب غضب ككالة دولة فترة الكهربائية نكالها دولة فترة الكوحان لها هاي أولاد هي حبض للرد يدل على الدقاء لما مال بنكو وين هدي تي اي دي هاد مانتا انتن لغا صور نقضا ان امد جبلان يدد كل حكومة دا حدو دا لسكو صور نقضا ومانتا حبض للسوق ديبو arintaas aad baan ugu xulnahay ayagana waxaan leenahay arinta ayda aad inaad ugu wantoodan baan talin ku seenayaa wax ku soo kordhmay haba yaraato ma jirta arintayda waxa dhinta iyo waxa dhaawacmay dhibaatooyada halkaas ka imaada masuuliyadeedana cidda amarkaas bixiso ee dawladda federaalka qaadanayso maanta ninki xil haya oo xilku haya inuu ku aarsado rabo ama dad inuu ku dhibaatay rabana مالن وحل هيرن اما جالس وهيرن بالا الحساب تم دونا تاريخ دا اسي اوغلي زتنيد قضب كلبارنا هلكاس له قضب كسدحات وانك اللي يراهدا صاحبك يا عبد الله هشمبر بر صاحبكي هورو اي غبلك غدر انا نكاس هاد عد صدرت ما قرين كلي مكوي اريغا سو حرين ويبان انا جيل ودرسني كو أريه سو حرين ويميان جيل ودرسن عبد الله أنا جا سيد الله ما جا عاوي تدوا ده دعمة قبل كجدم بين وطقة وشغل كعبد مجر ما أنت إن واسقه حدنا دمبيلة أو كذا عي هنتدي مح قبل كجدم فتهادي كل نفتي نباتي كل نفتي صار أسقين إلا أما كان كسقين حيل كان الشري لقى قاعد الأجنبي اس عدي يدق دق انه يرا هذا تاس نصيب درو انا قلنا ان اوديو كربار يتقول يا هو قوسن عبد الله شمر وركيد دحد ميل اودي او كربار يتقي هو قوسن وما قوسن بر صافك قبل كذا انا يا ما انت تيتل انا له انا قدومي دغمه واي نكاس وا نك شل مغعاوي او ورقد كو مغعاب اسو وتو اسعبتو ما هيو مدحوينو كو هي نك لا وي ما انت madaxweyne ma aha ana bar saaban hayle weey ninkaas muxuu in la yaadi kan su'aal aya ani marba hadaan dadkaas diido dawladooda diido nidaamkooda diido duurkayda kala wax ka raasan lahayn laakiin titalki asaga ay warqadii u qoray ahmed madow aan aniga hadda dadku ku hantada di warqadaas marna ma la diida marna ma shaqeynaysa taas tu socoreysa ma adiga waxan ku leeyahay dadka gobolka gada hore uu dhibaato ugu soo dhargay wax badan oo dhibaato ku dhacday dawladda Cabdiraxmaan Farmaajo sano kale ta markay isku dhacay Jubbaland ayaa lagu soo xarir gobolka gada gobolka gada adiga dhibaato ha u horseeday hal xabba kama bedeli kartaa gobolka gada hal xabba warqad adiga qortayna meel ay ka soconayso ma jirto gobolka gada dhibaato ha u horseeday dhibaatadaasna adiga ku saameynaysa cid kale oo saameynaysa ma jirto اس عدايا يا ريال استعماله تيتل كات شغال زي العالم كما قرنا عليه
waxaan ogahay inaan horena dambi u gashay shalay warqad laga qoro xilka laga qaadan ogariga aniga jubbaland baanay jubbaland bay xukunto madaxweynaheedu waa axmed maxamed islaam wax dhaxday lama aha maanta aanahay biri baanahay maalinka ka dhaqaaqay halkaas ku tagay warkaydu waa cadi aniga reegado hal talaan rabaa inaan siiyo aqle inuu noo kordhamaal rabaa aqle waxaad ogtihiin shan sano maxamed cabdulaahi farmaajo uu haystay dowladda soomaaliya gobolka gade inuu habsan galay waxaad ogtihiin inaan wado loo dhisin waxaad ogtihiin isbitaal inaan loo dhisin waxaad ogtihiin baabuurta afarteed oo uu noo keenay oo caymada noo noqon leh in lagala qaatay oo loo qaatay hiiraan baad ogtihiin maalin walba hal wiil oo dan lahaa inta nagu soo dhex tuurtaa gobolka inay ku dhex rafaray aawe mustaqbalkanaga aawe aawe dantanada aawe xasan sheekh maxamuud waa ninka shalay ka soo bax igaaro ma taqaana mariixaanaatee ka soo bax igaaraatee ka soo bax hebelo lagu cadhiiqay lagu gul ninka asaga ahay nin uu soo diri maanta inaad u socobtuntaan oo soo dhaweysaan waa nasiib darro way tanaydi waxaad shalay ku dagaalamaysaan iyo waxaad shalay u socobtumaysaan cod garanay Soomaali war dadka waxba ay samaysteen oo maamul goboleedada dhisteen oo galmud waxba ay samaysatay oo hiiraan waxba ay samaysatay oo jubbaland waxba ay samaysatay oo ma taqaanay buulan waxba ay samaysatay qaatum isteed baa wax samaysatay maanta maalin walba hal wiil oo laga soo diray xamar inuu intuu noo imaado annagana kala qaybiyo oo gobolka annaga dib u dhacay ee kritika iyo dhibaato u geysta taas dadka dega gobolka gadaan ugu degayaa qolof kastoo yihiin dadka dega gobolka gado arintaas inay ka fiirsadaan ka waantoobaan danahooda ayahoodana ay ogaadaan yaan kula talinay aniga gudoomiyaha degmada luuq daahir uxmaan nuur warkiisa cabdulaahi shimbir aas cadayuuri aniga halkaasaad iga raadinaysaa saaxiibow aniga adiga anaa titl haya gudoomiyaha degmada adiga xilma haysad waxaad ku handadaysa dadkana ma garan ilaa amanka haddaad wax kala wadato leymaad markaad imaado luuq odiga adkaato waxaad rabto samey laakiin waxaan kuu sheegay meel aanan joogin raadimaadi karin waan ku aad baan kugu mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu